وفدقان ووركع ايوح اللبان ابراهيم موسى مهاتو كميته مدن ياشا بارلمان كيرشبه اللي ايامان تقاري ديغان كنوكاي وكترسن ديغان ده هو سيمادا ديكمدن يجوهر اي قبل كشبه اللها دحي وجيدك وفدقاني اي مان تقاري تولد نوكاي ايا اصيدي ديغ قرمت قرقار اه ودواه لو قرسيل لها ددكا وصورتي عدر كانشون بيوتكا المعلمة كهر كدلا عيه ديان كاني ييدو ايجران إلا يو أفر عرور و أقر يود عرور كاني سلمر كان تر انتا كبدان اي لئل درين يهينا متكمي داها وينك كنول تولده نوكايا يا وحا اي كور بحيسي سامينتو وكوية شي عرور كاني شون بيوتكا وحاين شاكتي ان عرور بدان او هل كاني كنول اي لده لا دعيانا شو متغامي ها كدلا عي الله عاويو كنينيال داويين محي اوني سيكرت دولده أنا وصو عاوزه، مال غلبو أي جوعا، مسلا سنة دباتي سنة. إيه عروره بجريته. أنت؟ شو كان عروق شو جوته وكذا لعي أنت. أنت كسرعة. شو واقف بدين؟ أيوه. هديك بدنا وام بقى كده متى؟ وايا. سكرين بدري. وايا. وحوا ويل اللي إلدرن أو لدا لعبة حنونكم مجرن. هذا. حنونكم اللي إلدرن. هذا واحد اللي إلدرن. هاجران هاجران ما بركض ناس كذا سعلان كان بركض من دوار شو هنك والله كان بركض من أقمن تجا هذا sidoo kale gudoomiyaha tuulada Nuukaay ayaa ugu mahad celiyay wafdigaani uu hoggaaminayo xildhibaan Ibrahim Muuse Mahad deeqdani dabada ah ee maanta deegaanka la soo gaarsiyay maanta digina ay tahay ayaanteeda Jimco waxaan maleeynaa gurmad nabadoonka Axmed Sukeeli iyo xildhibaan Ibrahim ayaa gurmad loo soo qaaday gurmadkaas oo ka bacli ah shuban biyood bisha kumul iyo labadeedii loo soo bilaabay ilaa hadda labaatan ruuxan cusku dhacay afarna antarsoos albiiji labana ay dhibantay tumaniyo afartaas hadda gurmadkuna hay hay-adaha caalamiga ahna waxaan ka codsanaynay inay garab xawash aynu sameeyaan maadaama aan nahay reer Nuukaay sida bisha cas sida maaragtay antarsoos sida maaragtay MSS intaas waxaan ku codsanaynaa inay nagu sameeyaan gacan qabad xoog leh nagu soo gaaraan daawo dhimanka gacan qabad weyn aynu qabtaan dhinaca kale goobta waxaa ka hadlay nabadoon Axmed Maxamed Haaji Axmed Sukeeli oo ka tirsan nabadoonada caanka ka ah gudaha magaalada Jowhar waxa uu yiri waxaan ugu nimid gurmad ayaan ugu soo baxnay daawooyinka meeshii yaala waad arkuu haysiin gurmadkaas iskama imaanin mana biriga alxamdulillah iskiiga soo bixin ilaa haddiin soo baxnay Alla subxaanahu wa ta'aala hana waafajiyey taasoo keenayso shuban ka dilaacay tuuladii shuban biyood ayaa ka dilaacay shuban biyoodkaas hadda labaatan ruux ayaa lagu sheegaa labaatankaas afar hadda gurmadkan hortiisa afara waxa jirta hadda isbitaalka Interesos isbitaalka Interesos afara jirto labaatanka aan sheegayno labo way dhimatay alxamdulillah qaaluu inaa lillaah wa inaa ilayhi raaji'uun ugu dambeyn xildhibaan Ibrahim Muuse Mahad ayaa waxa uu baaq u diray hay'adaha samafalka madaxda Hirshabeelle iyo dawladda federaalka Soomaaliya in ay dadkan la dhiwaateen cudurkaani ay la soo gaaraan gurmad dabo degdeg ah weynaha madaxweynuhu ku xigeenka hay'adaha caalamiga ah in gargar degdeg gargar degdeg loo soo fidiyo dadkan Nuukaay iyo hareeraha dadka degan waxay u baahan yihiin taqfuleen raashin la'aan waa ka jirtaa nafaqo darro waa ka jirtaa daawo aan waa ka jirtaa bari loo soo qaadama laha ii sheeg buulo dhan ama tuulooyin dhan lama soo rari karo isbitaal lama soo rari karo marka in bartaasi meeshaasi aan barkoowan aan ku dhigno kalooriin aan keenno wax walba aan keenno meesha aan ku damin ilaa meesha naga celiyo shuban biyood waa dhib badan yahay daacuun si bedeli karaa marka baaritaan lagu sameeyay u baahan tahay macnaha bahal ma keenay shubankaani madaacun calo leedaa ilmihii oo dhan dhulkay wadayaalaan dheecaankooda baxayo marka sidaas darteed waxaan jecelnahay in si degdeg ah loogu soo gurmado ummadaanay in si degdeg raashin loogu soo deeqtoomo in si degdeg daawo loogu soo deeqtoomo tren dhooyin iyo wax la mid ah Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun Star TV Jowhar